السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مقعيه وعلى أسلوب هل كان نقضى واني السنة وبلشو هكي وقال كانو حربينا كوغو سوغود بيو وربحين كوبان وكو سابسان قابك أبلان سلهي تلالك حدي هذا المركز يهرؤو قادن سيدا أدلا سعطان معلم باب معلين تكدن بيسو وحاسوب بحي وربحين كالدوان kuwaas oo keymaanayo waxyaha kala duwan ee caafimaadka halka ay wax marayaan iyo qaabka ugu sahlan oo qofku markaas u sameysan karo ballan muqaalkan waxaan ku qotusi doonaa waxyaabaha lagu soo kordhiyay iyagoo markaas isla maantaan warbixin ino soo diray warbixintaasi aan jecelstay inaan markaas idin la wadaago ee qaabka ugu fudud oo markaas aad u sameysan karto ballan sidoo kale aad markaas u baajin karto ballan hadii aad markaas xanuunsato haddaba la socod wanaagsan ee qaababka markaasi loo marayna muqalkan ayaad markaasi insha Allah la socodonta si markaasi aad u sameysato ballanta adigoo gurigaaga joogo oo aadan ugu dhibtoonin iyulib waxaan ku tusi doonaa waxyaabaha lagu soo kordhiyo la socod wanaagsan shaashada si aad markaasi u aragtaan hadba waxa markaasi aan sameyn doono yes ornestret this one yes waxaan rajaynayaa in aad aragtaan emailkan ayaa hadda maanta isoo dhacay kan wuxuu ku saabsan yahay warbixinada ugu dambeeyay oo ah digital annoying from kowda June oo ah in la sameyn doono xayeysiisa kala duwan iyagoo markaasi isticmaala doona kanaaladan si dadka ay markaasi markay aqrisanayaan jaraa'id oo kala sida kuriirinka oo kala maray karkaan ama aftonbladka ay si fudud u arki karaan una heli karaan qaabka ay markaasi u sameysan lahaayeen ama wadooyinka u mar lahaayeen talaalka qolada waxaan wada shaqeynaa Orion Stormlandka marka warbixintan ay soo direen sidaa ugu dambeeyay markaa waxaan jecelaysay in aan idin la wadaago hadaba halkan ayaan ku dhufanayaa maxay tahay warbixinta qaabkeedu taalo yes harajeena ina aragtaan waxa marka aad akhrisanayso jaraa'idada sida ugu afka dheer sida Aftonbladet Scripture Courier aad arki doontaan calaamad noocaan oo kala ah oo ah Vildu vaccinated day mut covid 19 marba inaad yani ishay iska talaasho covid 19 haddii aad afka suudishka xogga luqadda aad taqaan wax ku bilaabeen isla marka halka ay ku dhufanaysaa sidoo kale waxaan rabaa inaan iidan muhiim ah ina idin fahansiyo ah qaybta fiiri juice language oo ah dooro luqada kale markaan ku dhufto fiiri maxaa soo bixi doono okay luqadde ay rabtaa english somali sumiska iyo macnaha luqad carabiga iyo luqad carabiga luqad alla luqada aan rabto markaasi as leedahay yani waad ku hadli kartaa ayaad markaasi dooranaysaa ama aad fahmi karto hadda dib ayaan hal mar u noqonayaa waxa raba qaabka suulishka hal mar ay tuso kadibna luqada Soomaaliga ayaa idin tus doona linkiga aad kliga hadan ku siiyo waana wax linkigan aad u jeedin hadda ku dhufanayo waa meel walba aad ka arki kartaa insha Allah oo gaar ahaan meelaha markaasi announce ayuu soo kori doona hadii qaybta YouTube ka halayd Aftonbladet ka kori kuriir meel walba adiga xayeysiiska inta badan lagu arkayo soo kori doona si dadka ay markaasi ugu faa'iideystaan okay haddii inta ku fanaa waxa la leeyahay bukatit waqti isameey salaamarka waxa loo diray qaab oo professional oo aad u diirsan waxa la leeyahay hadda qadadka ee 40 jirada ayay macna talaalku u maraya okay marka waxa lagu leeyahay Sormalan ayaan dhahay marka Sormalan intaan oo macnaa magaala ayay markaasi ka kooban tahay su'aal ahaan marka waxaan dooranaynaa Eskilstuna okay waxa lagu leeyahay ku soo dhawaa Eskilstuna meesha la isku talaalo waa parking zoo marka laba option baa lagu seenaya marrabta warbixin inaad si aqriso mise tiid ayaa sameysanaysaa tiidka ayaan ku dhufanaynaa wax dhacsan oo aragno okay booka tiid ayaan dhahnay website key markaasi elva qutiqu ayu toos ino geeyay marka vaccine-ka hadda inta meesha badan hadda inta ugu badan isku taraalo ama maareeyta dadku ay tagaaya markay balamaha ay helaan waa parking zoo Eskilstuna address-kana halkan ay ku qoran yahay waa si uu qofka markaasi u helo hadii aad hoos u soo baxdo meeshan waxa arkaysaa tusaale ahaan laba qof wuxuu noqon karaa qof ballan hore u haystay raba markay inuu onbook ku sameeyo waqtiga si dheeraysta ama afbookeyo ama qof hadda ballan sameysanahay tusaale ahaan hadda hore ballan u laheen waxa ku dhufanaysa book a tid direct si toosa waqti u sameeyso kadiba u jeeda wuxuu ku geynayaa in login commission macnaheedu laga galayo ah bank ID annana hadii computer ka galayso kana dooranaysa isla taleefanka hadii aad markaasi ka furaysanay kana ayaa dooranaysa bank ID gaar toos ay ku soo qabanaya qaybtan waxa rajaynayaa inaad ila fahanteen waa qayb markaasi aad u fudud oo marka qofku uu ku wareereen okay kan waa ka baxaya
dib ayaan u noqonayaa si aan idin tuso af-soomaaligana sida macnaha qeybaha siday macnaha u muuqto. Click here meeshaan ku dhuftay. Okay, hadda waxaan isku dayayna inaan luqadda bedelno in haddii wax saxsan yihiin. Okay, waxaan ku dhufanayaa other language af-soomaali ayaan rabaan dhahay. Ujeeda barnaamijka talaalka ayaa ku furan oo COVID-ka sidee u doonaysaa in waqtiga u balansato taleefan ahaan maan rabtaa. Ujeeda meeshaan arkay. Mu bana hadda bangaydi waxyaabo taleefan ahaan maan rabtaa. Mise ka qabso qadka tooska ah ee kaliya Swedishka. Taleefan ahaan marka meeshaan aan la ogol yahay inaan ku dhufto. Okay, taleefan aan ku dhufanayaa. Maxaa ii soo baxay fiiri? Kowa, taleefan lambarka eber 18 14 44 af-soomaali ayaan kugu caawinaynaa oo ah luqadda af-soomaaliga ayaa lagugula hadlayaa lagugu caawinayaa. Balantana si fudud ayaa markaasi lagugu samayn karaa. Marka dad badan oo aan tiim wadana wada shaqeynaa ayaa inta badan maaragtay qeybahan sidoo kale ka shaqeeyo oo ku hal luqado badan oo markaasi Swedish, Arabic iyo maaragtay luqadaha kale markaasi soo raaca. Marka waa muhiim inay macnaha dadku ogaadaan inay xataa si toosa u wici karaan taleefankan kadibna ay bisho numbarkooda wax walbana u sheegaan si toosa ballan loogu sameynayo. Okay, dibaan u sii noqonayaa. Waxaan rabaa marka inaan idin tusiyo warbixino dheeri haddii lacala rabtaa inaad akhrisaan. Tusaale ahaan, hadda qeybta Swedishka toos u geli doonaa waxaan dhahay book a ticket. Okay, waxaan rabaa website-kan oo si toos ii geeyo. Iskaristoona iska leh. Okay, book a ticket. Okay, marka website-ka saan aad joogtid, inta badan waddanka Sweden waa isku mid, kaliya waxaa muhiima qofka hadba gobolka uu joogo inuu doorto. Hadda aniga Sörmland oo ii saareeyaha gobolka Sörmland aan joogo, meelahan dhanna waxaa waa gobolada Sweden. Qof walba marka uu doortona waxa uu haddii jeer helayaa isla warbixintan oo markaasi hadba qeybta sida ay wax u marayaan qeybta talaalka iyo luqadaha markaasi kala duwana dabcan way ku qoran yihiin maadaama ay tahay hay-adda ugu weyn qeybta caafimaadka iyo maaragtay board guide-ka oo ah hagida qeybta caafimaadka. Marka waa muhiim meel walba marka waa isku mid. Okay, tan waa ila fahanteen. Waxaan rabaa marka tusaale ahaan inaan fiiriyo meeshaan warbixino dheeriya ma heli karaa. Waxaan dheeraa tusaale ahaan ulika sprog. Sprog ayaan ku dhufanayaa. Kabacdi hoos ayaan usoo degayaa fiiri meeshaan. Other language COVID-19 ayaan ku dhuftay oo ah luqado kala duwan ee ku saabsan cudurka COVID. Qeybanan hoos ayaan usoo degayaa. Marka fiiri om COVID mujida bo under sprog. Su'aal ahaan af-soomaaliga away intuu soo deg. Soomaaliska ujida COVID-19 tii xumaraya Soomaaliga oo kale markaan ku dhufto maxaa ii soo baxaya fiiri marka. Si toosa macluumaad lasoo aruuriyey oo ku saabsan COVID-19. Isla qeybta markaa luqadaada toorada fiiri talaalka COVID-19, iska qaadiska tijaabo, iska baadhis COVID-19, talada la siinayo qofka COVID qabo, intaasi dhan waa information markaasi ku saabsan macluumaadka uu qofka heli karo inta una markaasi go'aan qaadanay si uu akhristo una fahmo macnaha ulajeedkii waxyaabahaas. Marka qeybtana waxa waa kaliya searching ayaa ka dooranaysaa hadba luqadda aad rabto ayaad markaasi warbixin ku heli kartaa. Xitaa waxaa ku jira filimaan iyo maaragtay baruqiir wax walba kulli. Xitaa waxaa dooran kartaa Let Svenska Swedishka markaasi fudud oo luqad fudud lagu qoray oo jiidaan farogur yani isfar wax walba ka helaysid. Marka qeybta waxaa waaye waa elba qutiquu ilaa Sweden oo dhan waa iskaga mid. Waa qeybta board guide-ka macnaha oo qofku caafimaadkiisa guud ku saabsan inta una daktarka tagin uu wici karo uuna heli karo luqado badanna markaasi lagu caawinayo. Marka waxaan rajaynayaa inaad fahanteen. Waxaan jeclaysanaa intaas idinla wadaag insha allah. Hadda qeybtan waxaan isku dayayaa inaan hadda idinka xiro. Qeybtan ayaan hal mar absolute leeyahay. Yes, waxaan rajaynayaa inaad warbixintaani wax un markaasi aad ka fahanteen isla markaasina idin anfici doonto. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaad dhammaan dadka markaasi u baahan warbixintaani aad gaarsiisaan si ay ugu faa'iidaystaan. Waa macluumaad aad u muhiim ah oo qof walbana u baahan yahay maadaama waddanka idil hadda ay socoto talaalka cudurka COVID-19. Insha allah wixii fikir iyo talaah nagula wadaa qeybta commentiga sidoo kale muuqaalka shargarey like garey. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiis kale kulmeyno oo walaalkiina cala suli boo idin leh sida iyo nabadgelyo.